aan sayar oo aan isku geegeeyay intii aan halka fadhiyay aan dhagayna yar ma qashiyo waxay oranaysaa ma bilaabo maansada mana curiyo gabayada jeer u yeesho midhihi ama malabka doocaan ama maanka hoosiyo jeer u xiskiyo miro jeer u xiskay miro maantana waxaa timi madashu lahaa iyo bartu ma gowga noqon jiray ba maqlay ujeedada aan maala miide marka hore allah bay u sugnaatay mahadiye marka xigta dhamaantiin qof kasta iyo maqaamkii idin siiyay maamus maalintaynu joognaa madashayn ku sugannahay waa mid lagu mabsuudo sharaf iyo milgalo sharaf iyo milgabalo mawlaheenna siiyo malaa'igta duushiyo lagu moosay naxariis waa xadiisku sheekh muuse inoo akhriyey majliskii xadiiskiiyo waa meel mug weyno mar uun milicsigeediiyo ka mid noqoshadeedaba naftaydaa u muhato anigaa ka marakacay mar kasta sheekh waa kay nala fadhiya waxaan ku hamiyi jiray oon ka fikiri jiray duruustaa uu sheekhu imaka wado soo xaadiristeeda iimaanshaheeda laakiin hawlaha jira iyo qofku marka soo mashquulkiisa uu sii badanayo iyo culaysyada kugu xeeran ayaan wax badan saamaxayn iyo duruufaha laakiin insha allahu tacaala falowgeeda waan ku jiraa weli kama rajo dhigin waayo majliskii xadiiskiiyo waa meel mug weyno maruun milicsigeediiyo ka mid noqoshadeedaba naftaydaa u muhato anigaa ka marakacay macalinkeenni weynaa mawlaheen ha dhowro miciin ha u ahaadee miciin ha u ahaadee midigtiisa ku hayo ku maamulo aqoontiyo karti lagu majiirtiyo mabda' samada sare jira halkana waxaan tilmaamaynaa sheekheenna xafidahullah duruustani habsamida ay u socoto iyo dhammaanshaheeda waxaa ka mid a habaynta iyo nidaaminta oo ugu talagalo sheekha dersiga wadaha sheekh wuxuu xadidi jiray duruusta markuu noo dhigayay inta darsiya uu ku dhammaanayo ardayda ka daba shaqayntooda xisaabintooda ardayga maqnaada ka xanuunsada sheekha ka wardoonay ilaa imankana sidii ayuu sheekhu xafidahullah arrintaa ugu yahay mid lagaga daydo macalinkeenna weyn baa mawlaheen ha dhowro miciin ha u ahaadee midigtiisa ku hayo ku maamulo aqoontiyo karti lagu majiirtiyo mabda' samada sare jira madxi keliya maahe ammaan keliyaga maaha madxi keliya maahe marag baanu haystaa inuu yahay miftaaxii masaa'isha qarsooniyo meelaha mugdigaliyo barta ay ka maageen digtooradu muquurtaan barta ay ka maageen digtooradu muquurtaan halkana waxaan ku tilmaamaynaa sheekhu siduu ilaahay ugu furay dadaalka iyo fahanka masaa'ilka masaa'il badan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiisa iyo dadaalkiisa uu ilaahay nagu fahansiiyey idinkuna aad ka markhaatitiin ood marag u haysanno ayaynu arkaynaa waxaa soo badanaya imaka dadka sitaa amba doktora magaca lagu magacaabo macnaheedu qofku hadduu darajadaa gaadho ma aha aqoon halkii ugu sarraysay inuu sido amba ka keliya ay tahay in la dhagaysto daal nuqda amba dr wax macnaayo ay ku jirtaa ma laha qofka duna xalaqaad ka soo marin waxay u taraysaa ma jirto oon aragnay hooskalla soo maad maqal intaasoo ninoo sito aan 40 laqmayn karay hal mas'aladii la weydiiyey aan ka jawaabi karay laakiin maanta waxaa jirtaa inaynu kuwa buunbuunina inaguna aynu waxu aragno darajo aynu haysano kol adduu soo qaatayba war waa shahaado war imtixaanka la isku galaa iskitaa wax kale imtixaanka waa la isku galaa imtixaanka waxaa lagugu geynayaa darajooyinka maadooyinka dhacda waad ku celinaysaa maadooyin haddaad dhacdo bes timum baad u buuxinaysaa aqoontu waxa ka turjumaya qofka aqoontiisa wuxuu ahay wuxuu xambaarsay iyo wuxuu bulshadiisa geliyo laakiin wax uu sito iyo magac lagu magacaabayo keliya waxba u tari mayso wagaa sheekheenu uu sheegayay haddii sheekh lagu yidhaahdo waxbay kuu soo kordhinaysaa ya di doktor maanta oo dhan la guro imise xadiis bay intaasi noqonaysaa ma noqonaysa imise masalo fiqiyay noqonaysaa waana waxyaabaha dad badan cilmiga ka saahidiyeyba
انت يرى محن قران بغرور كسوابي كربا ايبا نقنيسا الهي نغبد باديو درس او مرشا مله ميسان قلوعديو معنى اد هوسيكتيو مدو لوغ رفاديو ملح اتبيسيو اري سو متحنيو ململوق معناس شيخ وحو مريو انت سوا كريبنتي مولد وي عينكي مولل وي موقدي مرتي وي لينغخي مورو وي هوستي ملب وي ددنكي سو قادو ماعون سو قادو متنيدا كان ميرس شيخو هكا نوقن مرادكي مان لاوي كاها كم مركودي برواقدا نمعتها لمرينكي الله اعلم واحكم بالله توفيق.